assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhayaarteenna ku xiran janaalkeenna xoogaha media kusoo dhawaada taariikh kooban oo naga hadli doonno allah u naxariistay injineerkii weyne ee soomaaliyeed elman cali axmed. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna xoogaha media, subscribe saar, like deh, commenti, sheerna u sii dha asxaabtaada, nagu caawi in aan meel sare gaarno. Mahadsanid. Bishii maarso 1996 waxaa muqdisho ku geeriyooday allaha u naxariistay injineer elman cali axmed oo ahaa nin si weyn looga yaqaana geyiga soomaaliyeed. Allaha u naxariistay elman cali axmed waxa uu waxbarashadiisii hoose dhexe iyo sareba ku qaatay dalka. Horaantii 80-meeyadii ayay u suuragashay elman inuu waxbarasho u aado jaamacad ku taalay talyaaniga. Elman ayaa xilligaas bartay electronic engineering, wax yar kadib ayay u suuragashay injineer elman master degree inuu ka diyaariyo jaamacad ku taala waddanka Jarmalka. Elman waxa uu dib ugu soo laabtay dalka dabayaaqadii 80-meeyadii si wixii uu soo bartay uga faa'iideeyay bulshada Soomaaliyeed. Injineerku waxa uu keenay hindise ku cusub dalka. Waxa uu furay 4 xarumood oo lagu sameeyay dabka baabuurta, alxanka, cilad bixinta iyo wixii la halmaala, kuwaas oo shaqeynayay 24 saacadood. Xarumahan ayaa lagu magacaabi jiray Elman Electronics. waxa kale oo injineerku u keenay farsamo aan horey loo aqoon. waxa uu diyaariyay baabuur u gurmada baabuurta ku hallowda gobollada dalka oo ay ku idil yihiin qalab walba oo loo baahdo. Muddo yar gudaheed ayuu injineerku ku kasbaday quluubta dadka Soomaaliyeed. waxa uu sidoo kale kasbaday dowladdii kacaanka. sidaas daraaddeed dowladdu waxay u xilsaartay qurxinta magaalada xilliyada ay soo dhowdahay munaasabadda 1 iyo 20 Oktoobar. nasiib darro, wax walba uu qaban lahaa injineerka waxaa hakiyay dagaalkii sokeeye ee ka qarxay dalka 1991. Elman mar walba waxa uu la jaanqaadayay marxaladda markaas taagan. haddaba markii uu soo idlaaday dagaalkii xilka looga tuuray Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii dalka, oo xaaladii ay sii kululaatay magaaladana ay ka bilaabatay isdil iyo baabuur kala dhicid, ayuu tagsigiisii intuu kar ka jaray kuraastiina ka bixiyey saartay gambarro si aan looga dhicin. ummadda oo dhan ayaa la yaab ku noqotay farsamada uu keenay Elman. isaguse ujeeddo kale ayuu ka lahaa arrintan, waayo waxa uu rabay in uu tago meeshii uu doono iyadoo aan la damaacin gaarigiisa. Injineer Elman wixii dagaal dhacayay oo idil goobjoog ayuu ahaa, mana ku soo dhicin niyaddiisa inuu isaga tago dalka sida dadka qaarkood ay sameeyeen, waayo damiirkiisa Soomaalinimo ayaa u diiday in dadkiisa uu uga tago meel cidla ah. Injineer Elman waxa uu waqtigiisii, caqligiisii, fikirkiisii, taladiisii, farsamadiisii, xeeshiisii, xigmadiisii, dhaqaalihiisii iyo aqoontiisiiba u huray sidii dadkeena looga sabata bixin lahaa xilliyada adkaa ee lasoo maray. waxyaabaha lagu xasuustay injineerka ee uu taray bulshada Soomaaliyeed, inkastoo aan la soo koobi karin, haddana waxaa ka mid ah in uu ahaa qofkii uu hindisay fakarkii lagu baabiyey qadkii cagaarnaa ee ka jiray Muqdisho sanadkii 1991. xilligaas injineer elman waxa uu dhigay tartan loogu magac daray iftiinka nabadda. tartankan waxaa ka qayb galay 12 kooxood. waxa uu si wada jira uga socday labada garoon ee Banaadir iyo Stadium Muqdisho. hase ahaatee kumanaanka qof ee maalin walba u daawasho tagta garoonka ayaa ka tanbadiyey maleeshiyaadkii ku sugnaa furumaha hore ee dagaalka, sidaasna waxaa ku baaba'ay qadkii cagaarnaa ee magaalada Muqdisho. injineerku waxa uu leer jeebkiisa ah geliyey qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee caasimadda si iftiinka uga qayb qaato quruxda iyo nabadda soo celinta Muqdisho, ayna u baqaan kooxaha habeenkii wax isbaareysta. injineerka waxa uu sameeyey barnaamij uu halkudhig uga dhigay qoriga dhig ee qalinka qaado. barnaamijkan uu soo hindisay elman ayaa lahaa laba weji oo kan hore uu yahay in hubka dhigis lagu sameeyo dhallinyarada, kan kalena uu yahay in dhaqan celin loo sameeyo si ay dhinacooda uga raacdaan bulshada. barnaamijkan aad ayuu u mara dhalay, waxaa ka faa'iideystay kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed ah in hubka laga dhigo lana baro farsamooyin ay ka shaqaystaan sida makaanibnimo, dabka guryaha, dabka baabuurta, alxanka, iyo sida loo sameeyo tuubooyinka biyaha iyo sida loo wado baabuurta. allaha u naxariistay elman waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee dhisa urur dhallinyaronimo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. waxyaabaha kale uu sameeyey elman laguna xasuusan doono waxaa ka mid ah caawinta dadka liita, gaar ahaan carruurta agoonta ah iyo kuwa caseeyayaasha ah, oo si gaar ah uu isagu xilsaaray. carruurtan ayuu alaab siin jiray, sanduuqyo ay ku xamaashaan iyo dhar ay ku labistaan.
habeenkii la dili doonay Elman waxaa la sheegay in uu laba wiil oo derbi jiif ah uu ku arkay waddada, kadibna uu weydiiyey maxaad derbi jiif u tihiin. Waxa ay dhaheen ma haysana cidna siisa noolal ama wax noo tarta. Waa uu waday oo maqaaxi ayuu geeyey, waxa uuna yidhi bari salaadii halkan igu imaada. Si kastaba, injineer Elman ma uusan ahayn qof isla weyn ka dhexbaxa bulshada ama tusay in uu ka aqoon badan yahay. Ma uusan ahayn shaqsi iskibir badan sida dadka qaar ay sameeyaan. Waxa uu waa qof naxariis badan, aragti fog, iskuguna mid ay u yihiin bulshada, kuna dhex jira kooda tabarta daran iyo kooda awoodda leba. Allaha u naxariistay injineerka. Waxaa 9-kii bishii Maarso 1996 lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilay dablay humeysan. 23 sano kadib waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay gabar uu dhalay oo ka mid ah 3 gabdhood oo ushka uga tegay injineerka Elman Axmed. Allaha u naxariistay waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay maalintii shalay ta ahayd, iyadoo lagu dhex toogtay xarunta qaramada midoobay ee ku leeyihin magaalada Muqdisho ee Xalane. Injineerka waxaa lagu xasuusan doonaa Allaha u naxariistay oo raahdiisii caanka baxday ee ahayd qoriga dhig ee qalinka qaado. Qalinka qaado.